ninkii saddex jir gaaray in maanta sidaad sheegaysaan reer lahayn waa saddex mid, inuu yahay qof dee ciladalo oo si kale wax u xalista soomaaligu dhib ku yahayo heerimaad waa kii hadda ayaan ka soo hadalnay, waa heerin, waa gabar geyigii ama jeeskii ama baradii ay joogtay gayaan ka weyday oo wiil ay guursatay ka weyday, marka waa inay ka hayaanto. Laakiin hadduusan dhaqankiisii iyo afkiisii aqooni oo ka dhisnayn way adag tahay inuu suugaan noqolyado, xitaa haddii hibada xag rabniba inta badan ka timaadaa uu hibadii leeyahay way ku adag tahay mar walba qofka dhaqanyaqaanka ama afka ku fiican afkiisa ku fiican meesha uu dhigayo meel lamid a inuu dhigo. Ninka saddex jir gaaray in maanta sidaad sheegaysaan reer lahayn waa saddex mid, inuu yahay qof dee ciladalo oo si kale wax u xalista taas waa qodob, iyo inuu yahay qof israadinayo oo weli qofkii uu nolosha la wadaagi lahaaba ayuu cad la'ba shakigiisu badanyay uu israadinayaama qofkii buu laayayba, iyo arrinta saddexaad oo ah inuu daba ka warwar qabo uu leeyahay ni waxa ma haysatideen haddii imikana dabada lagu sii qabsado arma wuxuba isla maaragtay isla casaata marka runtii dee waxa wey qofku isagaas ugu noqon doono ku yahay dee mid iska guud oo qadar oo ilaahay subxaana wa tacaala dee qofka ugu qadarina way jiraa, laakiin waqtiga la joogaa sheegaya waayo waxaa maalin kasta aad moobilkaasa ugu yaroo inta jeer ee wax shahwadaada dhaqaajinayaad arkayso wad yani wax saaran ma dee 2024 qof jooga waxa weeya waqtigiisa iyo hawlihiisu ma yara. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, dabcan caafimaadkiisa way dhaawacaysaa, waayo shahwadan ilaahay bay nagu abuuray duruufteedii waayaheedana way iska leedahay. Marka waxay yidhaahdaan xataa shaqooyinka dheeriga qofku qabanaya ayay dhaawacaysaa. Si kale marka loo dhigo, soomaalidu waxay tidhahdaa qof dakhran dunida waxba kama keeni karaba, qof maskaxdiisu ay sawir sex ay samaynayso productivitygiisii ayaa yaraanaya iyo wax soo saarkiisii. Marka waan rajeynayna insha allahu soddon jirada ilahay inuu howlo badan ku fudaydiyo qaybtood inay fadhiyaan meesha u malaynaya qaybna inay taladaas qaadan doonaan qaybna inayna daawanayaan. Abwaan axmed waa kusoo laabanaya, waxaan rabaa saxafi faysal inaan weydiiyo abarone su-aasha labaad oo ah maxaa ka mid ah noocyada sal guuray iyo kuwa weli jira marka xagga guurka la eego. Bismillah, mar kale aad baad umaadsan tahay ustaad dahraan, inkastoo waqtiga uu waxa weeyaan awr baa inoo raran dadkeena xoolo beeraleydana waxaan dhanaa dibi baa raafka dambe lagu qodaya waqtigan marka ka faa'iidaysan doonaa. Runtii kuwa sal guuray waxaa ka mid ah kuwa haddaa ayaan ka soo hadlaya qayb ka mid ah oo heerimaadka oo kale way sal guureen, aad baan u baaray kelmadaas ma fasiri kartaa dad badan oo waxaa jira soomaaligu dhib ku yahayo heerimaad waa kii haddaa ayaan ka soo hadalnay, waa heerin, waa gabar geyigii ama jeeskii ama baradii ay joogtay gayaan ka weyday oo wiil ay guursatay ka weyday, marka waa inay ka hayaanto dabadeedna ay raadsato yacni gabadhu mar waliba ragga iyo wiilasha iyo gabdhuhu waxyaaba waxaa jira ilaahay uu ku gallad yeelay gabdhuhu inta badan maanka iyo maskaxda waxaa kaga maran mustaqbalkooga, halka laga yaabo inanku inuu isqaalqaalinimo waqti badan ku qaato, laakiin gabadhu maalintay sagaal guu gaadho waxa weeyaan waa oolinimo ayay ooli waa gabadha marka la guursado buuxda mar afaa la yidhaahdaa ooli baa la yidhaahdaa xaas bale, laakiin labada magac ee ugu martabad sarreeyo waa afo iyo ooli. Marka gabadha waxa leedahay waa ooli tuulmoon, ooli tuulmoon waa gabadh buuxda. Gabadha soomaaliyeed markay sagaal guu gaadho runtii waxay u diyaarsan tahay inay noqoto yacni qof wax laga filaya ay ka soo baxaan, marka gabadhaasi way hayaamaysaa ama waxaa la odhanayaa geediga iyo hayaamka iyo quluulid iyo qayaadid ayaa jira soomaaliga oo masaafooyinka kala duwan ah. Marka hayaankaasa ka mid ah wax sal guuray? Haa, guurkaasi wuu sal guuray oo gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo saylax joogto inay kismaayo ka hesha calafkeeda ayaa dhici jirtay. Gabadhaasi soomaaliyeed meeshay marayso waa la garanayaa, hanaankeeda iyo hubqaadkeeda iyo gasiinkay wadato waa la garanayay, dhaanna ma wado, xoolana ma dooneyso, xaabana ma soo gurayso, eridhabana ma eegayso, laakiin waa la garanayaa q
قف كايت مركا احترامنا وين مدني فيصل هذا قوته ان هدي هيان كاسو سل غوري اتري ما وان لوو بدل كرين هذا سوشيال ميديا هان او حاضر كيسا قف نيروبي جوغا او شكان سنيا اما لها ساويا غبر كسمايا جوقتا كدبنا هلكا مركا هيانكي هلكا سو ما غلي كار ان تاسي وا مركا اينو غوركا عصريغا اينو كولا ما نينو غوركي هور ان غوركي يعني واحد بدن وحا كقاد قيميسي حالات عصر جل وجهي لفتنا. تصالح هذا واحد تري عرف هو قوني لكن واحد ويا قبضة يهويلكو عرقتنا واحد اللي هذا نوشة عرقتنا حقتها. لما قفونس عرق حديث على المران أو إلا تبدأ عند سيدا قبضة كل مرتي ديار نقطة أما يهويلكو ديار كل نقطة. أمرك اللي سوي ما تو هذا لكلا مرتي لكلا ديدم. يعني أرنت أسيب هاي كاري مانسا قول كي هرب أو قصة لسنا قبل ميل وحورته ويلكن أو وحشون سمعت كلام بركا لكن حتى يود على تصيود وأنه واحد مقرن إن غير بدر وقول سن قول كنا وحاسة بركا والقول بدل كرا لكن وإلا راعو حيرك إن نظام جد قول ك ويالي أو أيضا كهري منين يعني معين أما أوجي وضلهم مري حتى دين عمره واحد بدل بس هيجيا بركا قول قول إلى ليهدا iyo nolosha ayuu ilaaliyaa ama sadtaa marka kaasi waa mid heelmaadka waxa jiro nooc asal guuray nooc loo yaqaan dhabar garaac dhabar garaacu geeyiga Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayaa looga yaqaan qaar waxa loo yaqaan in laba rag ah laba nin oo gabadhii qaadaan gabadha marka la qaaday yani gabadha la baxsanaya waad aro fardaha ayaa ragu haya fardahan seensan ba gabdhaha soo gali jiray walla gudin jiray marka gabdhaha marka gabadhaasi hadii la qaado oo labadaas mid kamid ah rabaa in loo dhiso marka meel la geeyo oo la reerkoodiyo far la saarin ayaa reerkoodu wax loo sheegaya gabadhaasi inay meel hablaayo joogto ama reer hebel ay caawin la joogto laakiin deegaanka waxa jira taakatoon oo marka laga hadlayo dhaba garaacu wuxuu ahaa waxa loo yaqaan jirdil ama watojro kaluha hadda marka kaasi ku soo yara dhawaado in yar gabadha saddex nooc oo kala bixi jirtay marka ay daba garaac lagu sameeyo goro loo inta goro loo oodo oo aqal laba daryaala ana loo dhiso ayaa aqada gudiisa waxa laga gelin jiray saddex nin oo mid walba qoto bax dhirarkiisa xoog badan oo wata tareeg ama garuun ama bul labisdu u yaqaan gabadhaasi waa loo ciyaaraya guurti baa fadhida hooyo iyo aabba fadhiya geeyankii oo dhan baa fadhiya dab baa la shidaya hees baa la qaadaya dabadna gabadhii waa la soo riixayaa marka gabadha laba gabdhood ba garbaha kaga jira waxaa lagu riixayaa aqalkii way ogtahay waxa ku soo socda gabadha marka sida loo riixayo loo riixay aqalka lagu tuulay marka ciyaartii iyo jiibtii iyo jaantii marka ay gab oranaysaa dhagta la maalaya marka gabadha waxa ay meesha ka mudato ayaa la sugayay marka gabadha marka waxa lagu bilaabayay garaac gabadha koowaad marka lagu bilaabo ay 24 tarree ku dhacdo af laba nimay yeelaysay qabaqeynaysa marka maralaal marka la maqlo gabadhaasi marka ninka waxa la arkayaa inaysa gabadh wanaagsan u soo hooyay marka ciyaar saakaas ugu dhamaanaysa macnaha maadaama aysan dilka u dulqaadan karin dilka loo dulqaadan laado waayo dilkan waxa la rabaa waxa la marin doono waa inay maanta inay wayna ku baasto imtixaanka gabadha labaad marka lagu bilaabo garaaca waxay bilaabaysaa wax liyaada reen iyo taah gowseen iska shanaysa marka way reemaysaa wayna taahaysaa marka taaha iyo reenku wuu dhaamaatiyaa afka tii qaylinaysa taana marka waxa leeyahay oolidaadu way fiican tahay laakiin tii hore iyo tan isuma dhabo gabadha saddexaad ee ku guulaysanayso habeenka in ay noqoto gabadhee cirka soo dhaca waa gabadha manalaa marka lagu bilaabo dagaal bay idana bilaabaysaa qadiiyo inay qalacdo haraati feeg ayuu ku bilaabaysaa raggii falcelin bay samaynaysaa mana hadlayso mana joogayso labadii gabdhood oo hore gabadhii oo habar iyo u jabtay waxaa ka soo baxaya raggii laakiin tan raggii baa soo baxaya gabadhii waa aqalka ku haraysa marka marka iyada ka baraysa marka dhabar garaaca qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed noocaas uu ahaa labada nooc way suuleen nooca kale suulay oo waxaa jira oo waqtiga soo gunaanadayo nooc saabley loo oran jiray oo gabadha inta la itixaamo waraabaha iyo libaaxa iyo dugaagga ayaa loo dhigi jiray halkaasaa la rabaa inay kasoo dhex baxdo marka gabadhaasi dugaagaasi waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku dilo ama inay kasoo murtiraado oo kasoo baxdo iyadoo hilbaheedii wada kala qaaran yihiin
oo maryaheedu jirjeecay oo dhigdu hawada ka hayo dabadeedna waa la baanan ama waa la buuleen ama waa la baxnaanin sida Soomaalidu kala taqaan qaybtaas ma weyn naga guurtay marka kuwa jiraan waa iman doona insha Allah salaam kuwa guuray laba kamid ay inay guuraan way fiicnaad misleeda runtii waxa weeyaan waxaan ka sheekeynayo nagu kali ma aha dadjooga kooshiinta liiraado ay nagu xeeran ee laga soo bilaabo saaxo iyo beejo ilaa siidaamo iyo canfar iyo oromo dadkaas oo dhan way la wadaagaan qaybo badan oo kamid waxaan ka sheekeynayo oo dadka kooshiinta hidday wadaagaan caalamkuna way ka jirtay oo Greek-gii hore iyo Roman-kii hore way la wadaagayeen Iraniyiinta dadka Iran maanta loo yaqaan ee beeshiyiinta hore iyo way la wadaagayeen waayo dadkii hore aadamihii hore wuxuu la noolaa nolol adag oo qalafsan oo u baahan karti nolol aan karti lahayn nolol ma ahaan jirin marka gabadhani dhagta iyo qoyska iyo nasabka ayay ilaalinaysaa marka gabadhaasi maalintaas soo badbaaday gurigaasi wuxuu noqonayaa guur ka tilmaaman sanadada kale marka waxaan u dhan imtixaankani wuxuu qurxinayaa kartida iyo bulshada marka lama oran karayo inuu naga tagay laakiin maanta dee u maleynayaa inay jiraan gabadh libaax loo dhigi karo yiri jiraan thank you very much waayahay Faisal waa mahadsan tahay waxaan rabaa Ustaad Maxmuud inaan su'aal weydiiyo oo su'aashaasu waxay tahay garaaci iyo baa wali maskaxdeeda ka sii guuxiyo oo xaaladaadu adag gabdhaha maanta marka loo eegana waxa weeye Faisalow saa sheegtay garaacaas iyo bahal laakiin ujeedada laga leeyahay naftigeeda markaa eegtid waxa moodaa xoogaa in maaragtay wax aad u adag ay tahay qof bini'aadana in maaragtay u lala dhaco inuu adkeysanayo in kala la fiiriyo meelo kale oo qofka laga qiimeeyaa jirta Ustaad Maxmuud waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay yihiin talaabooyinka ugu muhiimsan ee lamaane lagu xulan karo guurka ka hor aad baad mahadsantay Ibrahim su'aashu waxay tahay haddaydaan maqlaynin qofka dhalinyaro ah ama ragga noqda ama dumar ha noqda waqtigan jooga guurka ka hor sidee buu ugu guuleysan karaa xaasaawaha iyo sheekada uu samaynayo soo saar runtii waa su'aal muhiim ah waqtigana u baahan in maaragtay xog badan laga helo ilaa 7 qodob baan sheegi doonaa ka kooban insha Allah qodobka ugu horeeya marka uu qofka guur ku dhasho gaar ahaan ninka oo kale hadda waxa muhiim ah intaanu inuu humaaga maskaxdiisa ay u sawiran tahay qofka uu doonayo ma hadda inuu sharmada raac noqdo oo gabar oo dhan qof doonayo inuu noqdo looma baahna waa inuu weydiiyo wax weeyaan maskax isweydiiyo qof nuucyada rabtaa kadibna waa inuu raaw waxaan u baahanahay qof gabadh tilmaamaha noocaas leh 1, 2, iyo 3 marka gabadh yar maskaxdiisa iska dhex sawiran oo tilmaamihii leh waa inay jirto sidoo kale haday gabadh tahayna waxaa la rabaa inay maaragtay saas oo kale haday ninkii raadinaysay inuu maskaxdeeda ku sawiran yahay taas waxay ka caawinaysaa inaanay nin kasta ka hadashin ama qof kasta iskala hadlayn talaabada marka laga yimaado qodobka labaad ilaahayba markuu kula kulmiyo qofkii de waxa adkaanaysa waxa la yidhaahdo waa ku arkay waa ku caashiqay oo dibkeeday leedahay marka waa inaad qofkii aad qodob talaabada labaad si serious ah waa inaad u sheekaysataa waxa waa xaqna danka hadal wiiy waa inaad qofka tiraadan iyo aan u saasaa wax raba qofkaasaan ahay haddii laakiin qarax iyo sheegato tiraado waxa weeye Nairobi baa anaga inoo kishidan tahay ama waxaarada ugu badan isli baa anaga iska leh de waa khatar weyn waa inaad tiraan iyo la aniga faarax baa la yiraahdaa waayahaygu waa noocaas duruufaha noocaas ayaa la noolahay de qofkaasaan ahay saasaan wax raba waa inuu warka qofka cadaado waayo haddii xaasaawaha lagu dhiso waxa la yiraahdo iska dhis iyo mujaamalo godo expectation kiya filashadii qofka ayaa adkaanaysa waxa la idin isan kubaad moodayni marka hore sidan maadhayn ama ninkii wuxuu leeyahay gabadhu wuxuu ku leeyahay sidan kumaan moodayni marka taas waxa keenaysa dhib badan bay keenaysa marka waa in marka hore qofku uu warkiisa cadaado warka cadna marka faa'iidooyin buu leeyahay waliba haasa waa ka hor yani inta wax guurka ka hor faa'iido qodobka saddexaad qofku waa inaanu sheekada badin haddii laakiin habeen oo dhan uu gabadhii u sheekeynayo
تاهم كتيرو ما تاهم ومركز دبر وحكيت تجي نهركي وانا ولا مركز دبر اتحجز من عدو شيف طيب كان باب كيا بري يا كراي وحكيت تجي وحي ماركتي وحي ما رمي مركز وين قفكو ولا ذني يوم قضى بلا سين كارلين عاو حن كارلين اسير كرسوني لوني صح وحن عاو كارلين نرش بقول كدوني سو تصور كنوع قفكو وكرمو وحن كارلين هذين اسقلاف نسينو حمارينا وأنا أقول لك أنا أقول فرحت أنا أقول لك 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 أنا أقول أنا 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 لماذا قف إسكورسينيا وإن لماذا قف على الأقل إسكوير إنه هو حق هدفك إني هي هذي كده جودة منك كوري ولا يبادو وحنا عايزين ده إني هذي مكتبة ده هذي كوري هو عاركتبة كنت راح أفش كني قاعد يرتب شو عاركتبة هذي كده وهي كوه قال سناوي بوكتن يندو حلا إني كوري يجا فوق مرة يعني ما عاركتبة يجا يجا قاط مركا وغلش يعني هل كده من هذا هاي أنت كريم هيم كوحوية جودك كور هساوي كوجوليستو إن لبض القفي أي إسكو أقبلان وحيهين قف كستوي وكو ناكسية هاي يعلد أولي هاي قف ما يشتري المجرو مركا وإلا راضني هو أنو روحانا وكو في عالي وحانا وكو ناكسية هاي وحانا وكو حما هاي ده مسيدا إسكو قادن مسيدا إسكو قادن مركا تلاهانا نيقا وحي أنو أركا خاساوها كهر سيدو كروحا مهيمة إن كردنان سج يفرفرين ت يوحى قبلها اللي جت يعني وانت لشيء كيسنة قام محرط غانا الشخص رأي هذا كردنان سمعني رأي لو غدي دباقوا الله وحوي معنا حكى الله يعني نبى قبل بو ربعين ومستقبل كل راديو وبالله منا يا قبل دي وصير دونكارا يا كل كيدي بطا ثامرة يا وكل واحد كتجي يا ماركتي وهي إيشك نتكلم شو كتجي قبل إنه حقوش يكين يعلي feeling touch كاسو كل مرة يا بعد شعير كم وحريف موتة مركا feeling touch كم مرة يا لكن دبا داعية دبا داعية مركا ولا كنا شكية مركا ما كنا مركا أنت على كنا شكية باش كورين كيا يا لوجو قالينه حتى بوبي قبوبي أنت على ليش شو باش وكورين كيا مارك دولا سنسي waxaan rabaa halka su'aal inaan ka wadiyo oo dood badan ay ka taagan tahay dadka intiisa badan waliba dhalinyarada aan waqtigan waxa aad loogu murmaa in xiriirka labada qof intu guurka intu san gaarin in waqtiga la dheereeyo iyo in waqtiga la gaabiyo keeba marka ku talin lahayd adigu iniyo in horta waqtiga la gaabiyo kuma talinayo waayo waa ku arkay waa ku caashaqay iyo hadda aan iskuursano waa degdeg weey gabadha waa inaad nabad la wadaagtaa la wadaagsaa maninka marka aad nolol ku darsanayso waa inaad qofkan background check ku sameeyso qofkan wuxuu ahaan jiray qofku ma aragtay CV-giisa waa noocee qof yani waa qofkan aan hadda ilaahay wuxuuga umriga idin yaraayo de qofkan nolosha isla gaboobaysiin wiye marka inaad lagu degdegin ayaa fiican sidoo kale inaan la dheereyn oo dano xurki aan laga qaadin ma fiicna marka khayrul umuri aw sadqa ibn abi cali sallallahu alayhi wasallam arimaha markasta dhaxdhaxaadka ayaa min in jeedada inta lagu gaari karo laba qof laga yaabaa inay laba bilood isku fahmi karaan laba qofna inta ay ka yar badan inuu baahin laba qof oo isra baa jiro laakiin duruftu yar kala hayso kuwaana wax weeyaan xaaladaha gaarka ah baa ayay daa lagu tirinaya markasta laakiin sa barakadu waxa ku jirtaa dhaxdhaxaadka ku jirtaa barnaamijkeena caweyska suugaanta iyo sooyaalka guurka ayaanu bartanka uga jirnaa weli dhowr su'aalood oo kale ayaa inoo harsan haduu ilaahay yiraahdo kasoo qaybgalayaasha naftigooda haddii ay su'aalo hayaan insha allah fursad baan siin doonaa oo ay maaragtay odayaasha ay ku weydiiyaan haduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa abwaan carab inaan markan usoo jeesto
labada su'aal baan odayaasha weydiiyay laakiin markan abwaanka rabaa inaan su'aashiisi aan weydiiyo hadii la yiraahdo abwaane een su'aasha labaad waxay noqonaysaa ee sidee dhaqanku u saameeyaa qofka abwaanka ah qofka abwaanka ah dhaqanku sidee u saameeyaa way adag tahay inuu suugaan xorlado xitaa haddii hibada xag rabi bay inta badan ka timaada uu hibadii leeyahay way ku adag tahay mar walba qofka dhaqanyaqaanka ama afka ku fiican afkiisa ku fiican meesha uu dhigayo meel lamida inuu dhigo aad bay u adag tahay marka noloshuna dee sida guud way isku wada xidhan tahay maadaama waa inu ku jirno mawduucii guurka iyo xulashada nooca khaasaawaha ilaa iyo haddaba dunidan casriga ilaa iyo kuwii hore gabadha bahalka loo dhigay kasoo badbaadaysa wixii maadaama aynu dhex maaxayno dadyooga u ah qudubdhexaadka uu qofka abwaanka ay ku jiray ilaa iyo haddana uu ku jiraa oo dee adigaagaasaan ku weydiiyay horta abwaan markaad maqasha maxaa kugu soo dhacay yani caan ku ahaa arrimaha jacaylka welibana ku biirinaa oo xilligaas way adtay maanta waa iska caadiyo qof walba maadaama isagu social media dhex fadhiyo oo noloshii u madax banaan tahay xor u yahay qolkiisa intuu galo inuu waayihiisa nololeed ka hadlo way maaragtay way iska fududtahay laakiin waagaas wax walba ceeb bay ahaayeen wax kastoo jacayl la xidhiidha ceeb bay ahaayeen yani haasaawaha xaaladda adag ee inta xitaa xasaabaha laftigiisa lasoo koobday gabadh in la xambaaro oo la qaato keenaysay baa markii hore hagaysay nolosha haddana saasay tahay qofka abwaanka ah mar walba kamuusan marnayn inuu ama tix ku cabbiro haddii uu si kale xitaa u sheegi kari waay ama cidde xaaladdaas isagaba haddaana ku dhicin ay haysato xaalad jacayl uu dareenkooda ka maansado oo gabayo ka tiriyo marka haddii aan raggii hore xaaladaha siyara dul taagay ama jacaylku u asiibay aan siyara dul taago gabayadii ay tiriyeen qaar ka mid a abwaankii weynaaye waayihii dhexe jiray waxaan filayaa wuxuu dhintay wixii ka dambeeyey sideetamaadkii cali cilmi afyare gabadh uu jeclaaday wuxuu tiriyey tix gabaya marka wuxuu xusayaa gabadha qaabka yacni uu uga helay iyo quruxdeedii iyo yani macnaha ay isaga agtiisa ay ka leedahay marka wuxuu tix gabaya buu kusoo koobay i yaroo dee nuxur leh oo wixii oo dhan sheegaysa dareenkiisiina muujinaysa isagu markaa qofka abwaanka ahay caadiyan wuu uga nasiib badnaa dadyoga dee dadka caadiga bulshada kale inuu dareenkiisa muujisto wuu uga nasiib badnaa maadaama oo tix xitaa iyadoo sarbeeban uu kula wadaagi kara dadka marka waa duulahaa muuqaalka kore dumarku waa wada mushaaxaaya miisaanka goortay lugaha maash u soconayso aad gacanta sida mayd bixiy oo mid la shubay moodo dhexdoo madag ah timahoo sidii meherigii suur ah indhahoo muraayad ah afkoo dhuxulo meegaag ah midabkoo shamsada soo baxdiyo mooda galabeed ah meeshaan ka eega yartani way macaan tahay yacnii gabadhii buu ka hadlayaa waa si guud qofkay tahay buu ka hadlay warkiina uu soo koobay waa intaa yar waa dhowrtudo yacni isagu nasiibkaasuu lahaa qofka abwaanka ah haddana taa beddelkeeda maadaama uu bulshadii tiir weyn ugu jiro waxaa laga yaabi jiray inay dadku ugu yimaadaan
xaalado badan oo la xiriira jacaylka iyo xalalka khilaafaadka iyo waxyaabahaas marka arrin kasta oo burka laga saari waayo talo adag buu ku lahaa qofka agwaankaahi inta badanna isugaanta noocyadeeda kala duwan way ku xusan tahay tiirarkii jacaylka iyo waayahaas agwaanku ku xusi jiray oo markii gabadhii matalan cambaro iyo hurra haysahoodii oo kale haddii aad haysato waxaan filaya waa gabadhii ugu sugaaya hansanayd bay ahayd geyiga soomaalida inta hadda taariikhda lahayo guurka maray ka hadlaysa waa waxay ku jirtay erayadii ay ugu jawaabaysay guurka wuxuu guurdhig iyo udub iyo dhidib muuqda yeeshaa ama uu dhammays yahay markuu sidiigta dhoogweyn iyo baxtine inay yaho dhismaha reer dheeldheel laguma helo dhalanteedna noqowe wuxuu guurdhig iyo udub iyo dhidib muuqda yeeshaa ama uu dhammays yahay markuu sidiigta dhoogweyn iyo ninku dhaada leeyahay gabadh candhig yahay midna lagu dhaliilay inuu wiil socoto dhaadhiya iyo hoboladu ugaageen lixdan dhogor iyo qur iyo dhoodimeerka bixiya dhalinyaro jaraysan toddobaad daraarood dhaantada u garaada haddii kalese waa dhicisiyo biyo dhaal gabo kale waa nooca aynu ka hadlayno waxa ka hadlayay hadda ustaad maxamuud yacni haddii aan baalka laga baaraandegin marka hore hadhow daqiiq uu isbedelaya qof walba waxa weyaan inuu isxilkaambiyo iyo in laisfahmi waayo noloshii adkaato marka waatan gabadhiina gaarba loo sharabaya waatan kale wiilal socota dhaadhiyo hoboladu ugaagay yacni warkaas waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inaanay aada u fahmin socota dhaadhigu waa dad marba kormeer bay iska soo marayaamo laba wiiloo is og laakiin cid ka socda gabadhuna aynay ogeyn waa marba soo bariidanayo hal dushaasaa laga salaamayaayo waa kelmado yarar baa lagu turtuuray intaasaa daraasad baa laga dhigaya kadibna qoftaas macnaha noocaasa bay gashaa baa laleeyay marka halkaasaa jawaabihii kusoo baxaya dhugaagiddana waa maaragtay in loo soo banaankii loo soo saaro cayaartii cayaar dhaqameedkii inta loo qabto ay ragga hoboladda iyo gabadhaasina ismutaan oo iyana qiimeyn kale oo dhinac kalaabaya marka iyadana inahaas un baan ka odhan lahaa tiirka qofka sugaanta ku lug leh iyo dhaqanku sida ay isu saameeyaan ama bulshada iyo agwaanku sida ay isugu yihiin maaragtay waxaan marnaba kala maarmin ama qofka agwaanka ayuu meesha ugu joogi sheega maasanta ban carab aad iyo aad baan umahadsan tahay waa goosgoosanaynaa hadda dhankii maaragtay guurkan ku laabanaynaa iyo qeybihiisi kala duwanaa iyo waxaan rabaa inaan abroone aan weydiiyo su-aasha halkan ii taalla oo ah wax badanaa kasoo sheekaysay meelaha qaar xataa kasoo qeybgalayaasha cabsibaa gashay inkastoo hal gabar ay hayhiinala joogto xagga xulashada iyo qiimeynta gabdhaha iyo maaragtay waxyaabo maaragtay marka hadda loo eego aada loola yaabayo laakiin waagaas caadi ahaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye guurku muxuu ka taraa colaadda iyo nabadda cajiib bismillah waa su-aal aada u mudan runtii guurku maadaama uu gundhig u yahay aasaaska nolosha bini-aadamka colaadda iyo nabadda labadaba uu saameeyaa marka tusaalooyin baa soo qaadanayaa colaadda tusaale ahaan gabadh ay wiil u dooranayd guurkeenna waxaa ka mid ahaa 12 caabay noo darbanaa nooca la yidhaahdo isasiin ama olkamid yacni waxaa jira wiil iyo gabadh yaryar oo dullus ugu xiro dulxidhkaasi weli wuu jiraa marka gabadhaasi wiil bay u doonanta hadday weynaato oo gashaanti dhaafto oo xataa gabadhnimadeeda sii dhaafto weli waxay aaminsan tahay inay doonan tahay marka dad afka la gasho tusaale ahaan waxay goolantaa anigu waan doonanahay marka gabadh doonan ayuu mid meel kale ka yimid ayuu qaadayaa gabadhaasi markaa dee nin bay u doonan tahay ama ninka xoolo ku maqan yahay ama de meel kale iyo adduunku yacni ku maqan yahay gabadhaasi marka la qaado meesha waxaa ka unkamaya colaad marka gabdho badan oo soomaaliyeed oo la kala qaaday colaadii kaltis qaaday waxaa laga tiriyay gabayo badan kulle abwaanku u hayaa dagaalo badan oo lagu riiqmay gaar ahaan gobollada waqooyi gobollada dhexe dhulalkaasi dad dagaalo badan oo waxaa jira kaltis qaaday gabadh la qaaday marka guurkaasi colaad ayuu horseeday waxaa laga yaabaa gabadhaasi
يدو صدع يدو صدع أما أفر أما شن دلالة أما بأيية إن سمعلات جوكسن أو أي هكذا يكون رقمان تيربن يكون رقمان أو قرد يقرد تربة قبل داسي يدو أيية ولي لدوني الله سوء عارو وعمل أمده وحيد عاي إن مارتي دي بلو سوء عليهم مركا قولك مركاسي وحو أبورا علاد بو أبورا نبدا مركو أبورا يعني مركا علاد داسي وحاي نوغو جرى برنامج كينان لبو قولك أولياء لبدا إي بوكسين تكنتو وحاويان وقدو بريبتا مركو حالي إلادو أو رير مركي ريرا إزدلان أو لسكو ريبا لسكو بابو قبدال لساسيا قبلها سمركا ليس سينا يوم وحي مسحيان وبابينا يان قدرتي ماشي حجر قدرتين ايا حبل قدرية ايا سومالي دورنا جري